بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنتي وعنا ونكسن داود يال هل كني هو تلفزيون كذا السنة مقدسه وحن نذكر سوق بنا يا ورأك يوجد دم به يارها يدون كسوق قادم دون شيء كوين كعيسى بدن يارها عاول السوق يو كل أنك وين مانشستر يونايتد يكوه دكوا بدع كتير أرسنال كاسي أو قريب كم يدقو آمن دون هريال كإنجليز كبريمير ليج حل عيارات كان فلقين تقول أنك سديان أجانا ولكن يجب ان يكون هناك اشخاص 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 guulay ka gaaran ciyaartan xiisaha badan ee caawisay ugu sii jiraan tartanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League Manchester City ayaa haatan hoggaanka qabta iyadoo 85 dhibcood leh kadib guushii ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Fulham shalay cadaadiska ayaa ku sii kordhay kooxda Arsenal oo sanadkii labaad oo xiriira si adag ugu jirta tartanka horyaalka England ee Premier League Gunners waxa caqabad ugu weyn ay kaga iman doonta in kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ay la ciyaari doonto kooxda Manchester City talaadada halkaas oo lagu xaqiijin doono horyaalka hadii gool daraa caaway ka soo gaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. United kulamadii ugu dambeeyay Old Trafford gool daro kuma soo gaarin markay la ciyaareyso kooxda kubadda cagta ee Arsenal waana waxa caawin doona ciyaartan. Bruno Fernandes iyo Scott McTominay ayaa labaduba dib ugu soo laabtay tababarka buuxa ee kooxda Manchester United kadib markii ay seegeen ciyaartii Isniintii la soo dhaafay kooxdooda 4 iyo waxba Crystal Palace ay kaga badisay. Marcus Rashford ayaa isaguna awooday ciyaartan inuu ciyaaro kadib markii uu seegay 3 ciyaarood halka xiddiga Mason Mount isaguna looga saaray sabab xiriirta dhaawac ciyaarta weyn ee caawa. Arsenal dhankeeda waxaa la qiimeyn doonaa xaaladda Bukayo Saka iyo difaaca bidix ee Tomiyasu hadii labadan ciyaartoy ay seegaan kulankan saha badan ee caawa Arteta ayaa xulan doona boosaskooda ciyaartoy kale si uu markaas Manchester United ugu wajaho Julian Timber ayaa u badan tahay inuu qayb ka mid ah ciyaarta caawa ka soo muuqan doono waana kulankiisii ugu horeeyay tan iyo markii dhaawac uu jidibka ka soo gaaray kulankii isbuucii furitaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ka ciyaartay waxyaabaha ugu badan kulankan ee laga wada hadli doono waxay noqon doontaa labada kooxood iyo qaab ciyaareedkii ugu dambeeyay ay ku jireen Arsenal waa koox fiican oo qaab ciyaareed qurux badan qaadanaysa kulan madii ugu dambeeyay halka Manchester United gool darooyin xiriir ay la kulmayso waliba United 13 gool daro ayaa ku dhacday oo Premier League waana wax ka badan wixii ay la kulmeen xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyay Manchester United ayaa haatan markaasii 16 ciyaarood oo gool daro waa 16 ciyaarood oo garoonkooda ay kula ciyaareen kooxda Arsenal kaliya gool daro la kulmay November 2010 markaasii oo gool iyo waxba Gunners ay ku badiyeen inta kale Manchester 10 gool iyo 5 barbara ayay qaateen Gunners waxay markaasii 3 iyo halka ka badisay kooxda kubadda cagta ee Manchester United kulankii lugta hore ee season-kan kaasi oo dhacay bishii September waqtigaas Declan Rice iyo Gabriel Jesus ayaa shabakada soo taabtay Arsenal waxay doonaysaa hal xilli ciyaareed home iyo away inay ka badiso kooxda kubadda cagta ee Manchester United markii ugu horeysay tan iyo 2006-2007 Arsenal 6 ciyaarood oo away oo markaasii Manchester United ay la ciyaartay tartamada oo dhan kaliya guul gool iyo waxba ay wataan taasi oo timid bishii November 2020 Manchester United ayaa guul darro markaasii doonaynin inay ku dhacdo kulankan sababtoo ah waxaa gaari doonto 17 guul darro tartamada oo dhan hal season 48 ciyaarood oo ay ciyaareen waxayna noqon doontaa ceeb weyn markii ugu horeysay 1977 kooxdan sidaas ay ku dhacdo Arsenal ayaa kulankan markaasii raadinaysa guusheedii 72-aad ee seasonkan 38 ciyaarood oo Premier League hore u dhicin Arsenal inay 38-daas ciyaar 72 ka mid ay badiso waqtigoodii ugu fiicnaa wuxuu ahaa waqtigii unbeaten-ka ay ku qaadiyeen horyaalka 2003-2004 waqtigaasina 26 ciyaarood kaliya ayay badiyeen Mikel Arteta ayaa kooxdiisu waxay haysataa 10 kulan oo clean sheet ah iyadoo ciyaaraha markaasi banaanka ay ku ciyaareysay ay yihiin waana kooxda ugu badan ee sidaasi sameysay waxay rabaan inay jibiyaan record la dhigay 1990-1991 oo ah 13 ciyaarood oo away clean sheet ah Arsenal ayaa markaas 88 ciyaarood oo la liiga waa horyaalka liiga ama horyaalka ah xilciyeedkan waxay dhalinaysay gool waana kulamadii ugu badnaa oo kooxdu sidaasi ay sameysay sidaan oo kale 6 sano kor ayay Gunners mar sameysay Gunners waxay markaasii
lumisay ciyaarta ugu dambeysay Premier League iyadoo banaanka ku ciyaareysa saddexdi season ay ugu dambeysay laakiin tani ma dhici doonto sababtoo ah kulankan waa kulankeedii ugu dambeeyay oo banaanka ay ku ciyaareysa seasonka laakiin saddexdi season ay ugu dambeysay kulamada banaanka ay ku ciyaareysa waa ay lumineysay William Saliba waa mid kamid daafacyada ugu fiican waqtigan horyaalka England ee Premier League ciyaartana ayaa noqon doonta mid kooxdiisu wax badan u kordhin doonta hadii uu ka soo muuqdo maxaa laga filan karaa kulankan weyn Arsenal iyo Manchester United wada ciyaari doonaan waxa uu kulankan soo dhici doonaa saacadu markay ay tahay 12:00 iyo qadar 30 daqiiqo magharibkii caawa ina akalana manchester city ayaa hoggaan gooryaalka England ee premier league la wareegtay shalay markii 4 gool iyo waxba ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee fulham gabardol ayaa laba kamid ah goolasha dhaliyay iyadoo ciyaartoyga vil vordin iyo ciddiga lagu magacaabo Julian Alvarez oo rigoore dhaliyay goolasha kale ay siiyeen ciyaartoyga Kevin De Bruyne ayaa gaaray caawintii uu hore u kaga sameeyay horyaalka England ee Premier League ciyaartoygii hore Arsenal iyo Chelsea ee Fabregas kaasi oo 11 caawin isagu sameeyay laakiin farqiga kulamada ayuu ka yaryahay ninka lagu magacaabo De Bruyne ciyaartoyga Fabregas wuxuu haatan u socdaa guud ahaan ninka caawinta ugu badan ka sameeyay Premier League waa Ryan Giggs oo haatan 10 caawin isagu ka sareeya sigaas baan noqotay Guardiola kooxdiisa Manchester City 18 dhibcood ayuu ku hoggaaminayaan horyaalka England ee Premier League guul darro soo gaartay caawa kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ka dhignaan doonta kulanka Tottenham inuu noqon doono kulanka kooxda Guardiola ay ku xaqiijin doonaan ku guuleysiga markoodii 4 oo xiriira horyaalka Ingiriiska ee Premier League gudaan saaxiibayaal baaqdaad ciyaaraha dalsan intaasan ku soo gabagabeynaya mid labadeen inuu ku kulmi doono nabadgelyo